assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan mar kale ku soo dhowaada taxana aan uga hadlaya sida sugan ama hufan ee loo sameeyo warbixinada muuqaalka iyo filimada raadreebka ama documentary filmska haddii aad bogan ku cusub tahay fadlan raac ama rukumo si aad durba u hesho muuqaalada aan halkan soo dhigo mustaqbalka sidoo kale fadlan fariin ama baaq mid un xagga hoose igu reeb si aan isugu dayo inaan u macneeyo meelaha uu mugdi galo ama aan mustaqbalka u soo bandhigo mowduucyo muhiim ah wahagaag muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan uga hadlayay xeesha qisawarinta haddii aadan muuqaalka daawan halkan kore ka daawo sibay muuqaaladan taxanaha ay isugu xirxiran yihiin inaad kuwa hore daawatana waxa ay gacan kaa siin karaan ama ay kaa saacidi karaan inaad saani u fahamto kuwa xiga ee aan mustaqbalka halkan soo dhigo ta haddii aan intaa ku daayo muuqaalkan maanta waxaan ku eegayaa hal abuur iyo kaalinta uu ku leeyahay warbixinada muuqaalka ah aan ku bilaabo sadar aan doonayo in aad hoosta ka xariiqdo warbixinada muuqaalka ah iyo filimada raadreebka ah waxaa haykal iyo halbowlo u ah hal abuurnimo waxaa magac bixinta iyo qeexista filimada raadreebka ah gaar ahaan loo asteeyaa ninka lagu magacaabo John Grayson oo ahaa ninkii aasaasay dhaqdhaqaaqa filimada raadreebka ah ee UK John waa nin ka soo jeeda Scotland maaha qofkii ugu horreeyay ee sameeyay raadreebyo ama documentary dhaxalgal ah ee waxa uu ka mid ahaa dadka ay mihnadu soo jiidatay bartamihii qarnigii tegay ee uu istaagay inay horumariyaan waxna ka qoraan John marka uu qeexayay documentary filmska waxa uu yiri filimada raadreebka ahi waa sida hal abuur kale ee loo qaabeeyo xaqiiqada xirfadley badan oo waayo dambe wax ka qoray warbixinada muuqaalka ahina waxa ay sheegeen in weedhaha ay mar walba maanka ku hayeen mar kasta ay wax sameynayaan muuqaal kasta oo ay qabanayaan erey kasta oo ay xaashi ku qorayaan waxa ay ku dadaalayeen sidii ay xaqiiqada ama runta ugu qaabeyn lahaayeen si hal abuur ah ma huba in aad fahamteen waxa aan doonayay inaan idiin dhacsiiyo laakiin qeexistan kooban qaado warbixinada muuqaalka ah waa sida hal abuur kale ee runta loo qaabeeyo wahagaag inta haddii aan gogoldhi ku daayo oo hoos u sii socdo bulsho kasta oo meel taalla waxay u baahan tahay inay hesho hal abuurayaal haga oo xallila dhibaatooyinka nololeed ay ku gadaaman haddii ay noqon lahaayeen kuwo dhaqan dhaqaale haddii ay noqon lahaayeen kuwo farsamo ama kuwo siyaasadeed sida ereyada kale ee ilqabadka leh ay ka mid ka yihiin xorriyad cadaalad sinaan iyo kuwo kale oo macaan badan ayuu ereygan hal abuurna leeyahay awood soo jiidasho oo qofka u gudbinaysa macno sare oo laacis fog inta badanse ereygan waxaa geyiga soomaaliyeed lala xiriiriyaa suugaanta waxaanay dad badan aaminsan yihiin in hal abuurnimadu tahay hiba cid gaar ah lagu galado waxaa intaa la raaciyaa in ilaa xad dadka lagu manaystay ee kooban oo keliya ay dhaxal u heleen isla markaana ay ka duwan yihiin dadka intiisa kale anigoonan daadifaynayn fikirka haddana aan yaro eegno waxa ay hal abuurnimada ka yiraahdeen aqoonyahanka wax ka qoray cilmi baaris ay sameeyeen culimo daraasiisa cilmi nafsiga waxa ay ku nuuxnuuxsadeen oo ay sheegeen in hal abuurnimadu aanay jirin cid gooni loogu galaday oo leh awooda gaar ah waxay sheegeen inay tahay awood dadka ku dhex nool oo ku soo baxda ama ku kobocda hadba xaaladaha nololeed ee uu qofku la noolaado sidoo kale waxa ay sheegeen in la baran karo oo la barbaarin karo inta aan u gelin sida loo baran karo ama loo barbaarin karo aan miisaan wada saaro dooda oranaysa waa hibe dad gaar ah ay leeyihiin iyo tan dambe ee oranaysa waa wax ku xiran farsame iyo barbaarin waqtigu keeno ama uu qofku la yimaado mid ka mid ah gabyaaga laga qadariyay geyiga soomaaliyeed ee weliba suugaantiisa lagu tilmaamay inay la meel taal tu hore waa aadan yuusuf axmed aadan carab dhowr meeris haddii aan ka soo qabto mid ka mid ah gabyadiisii waxa uu yiri waa maxay dadka u mohanayaa meheradan haysto amba kama mahoobiyin tolkay maansada badane mansar iyo qurtuubna uma tegin mana masaafoone kamana mudanin
sheekh imar sho macrifa ee dheere waan mihindisay ima dhigin macallin yeeshay waa shay maqaadiir ku yimi oon yar maamulay labada meeris ee ugu dambeeya si weyn u dhux aadan carab waxa uu yiri waan mihindisay ima dhigin macallin yeeshay gabitirintiisa ayuu markaa ka hadlayaa wuxuu sheegayaa inuu mihindisay waa shay maqaadiir ku yimi buu yiri aan yar maamulay aadan carab waxa uu sheegay in aanu cidna ka dhaxlin waxa uu sheegay in aanu safar dheer iyo saxariir midna u gelin macallin iyo buugna aanu ka dhigan laakiin uu isagu farsamo ku keenay waxa uu sheegay in ay tahay maqaadiir ilaahay ku galaday dabadeedna uu yaro maamulay ducaduca badanna ka eegay gabigiisani waxaa ka muuqata in hal abuurnimadu farsamo iyo maamul ay lama huraan u yihiin labada eray ee farsamo iyo maamulna waa wax la baran karo oo la barbaarin karo aan gabayga aadan carab horay uga sii socdee sida ugu mudan ee eray ama fakar lagu taxliiliyo dabcan waa in la macneeyo sida daraaddeed marka hore aan qeexno waa maxay hal abuur cilmi baaris qaadatay in ka badan 30 sano waxay ugu dambeyn ka soo baxay macno kooban oo la yiri hal abuurnimada ayaa lagu qeexi karaa waxaa hal abuurnimada si kooban loogu macneeyey in ay tahay awoodda uu qofku ku soo saaro howl aan la filayn oo la iska dhex arki karo waa awoodda uu qofku ku soo saaro howl aan la filayn oo ay dadka kalena iska dhex arki karaan haddii macnihiisa tooska ahay sida lagu sheegay haddana aan eegna sida loo isticmaalo ereyga waxaa dhowaanahan qaalib noqotay in ereyga hal abuur loo isticmaalo asluubyo kala duwan oo suugaanta aanan ahayn marar badan waxaad maqashaa iyadoo la leeyahay dalku waxa uu baahan yahay hogaamiye hal abuur leh ama mid lamid ah maamul hal abuur leh dabcan maaha inuu maamulku heese iyo ruwaayada sameeya ama hogaamiyuhu uu gabayada yaqaan ee ujeedada waxa weeye waxaa laga doonayaa inuu la yimaado hindise hagaagsan oo cusub faa'iide iyo waxtar leh isla markaana aanan la filayn daraasad kale ayaa macno kooban ku qeexday oo sheegtay in halabuurnimadu tahay hindise wadaag fikir maskaxeed qoto dheer oo ay ku maran tahay awoodda gudbinta iyo wadaagga ama sawir keli kuu baxa oo aad erey iyo ficil ku macnayso maxamed ibraahim hadraawi oo ah abwaanada hal abuurista suugaanta lagu qadariyo ayaa maanse ku yiri suugaanta yaabkeeda salka iyo fadhaa keena marka xiga sugnaanteeda socodkiiyo falkaa sheega xeerkeedu waa saas suugaanta yaabkeeda salka iyo fadhaa keena buu yiri waa in waqti badan la geliyo loo fiirsado dhinacyo badan laga eego ee aanan afka qoyan uun la isaga tuurtuurin haddii kale yaab lahaan mayso sangubo ereyga suugaan macnaynayana waxa uu sheegay inuu yahay rucubta sare ee dhirta ama dhirta inta sare ugu qurxoon haddaba markaad labada abwaan garaadkooda isku geyso hal abuurnimadu waa inta ugu wanaagsan qof muddo dheer fakaray oo isla markaana awood u yeeshay inuu fal ku daro inta uu lagu celceliyo ayaana barbaarin u ah oo hadba meel aanu qofku gaari jirin sii gaarsiisa la hadal abwaan kasta iyo farshaxan kasta maalmihii hore ee noloshooda wax soo saarkoodu lama mid ahayn maalmahoodii xigay iyo kuwoodii dambe walow aanay sahlanayn amaba aanay macquul ahayn in qof la baro si hal abuur loo noqdo haddana waxaa jira ilo dhowr ah oo la sahamiyey ilahaas oo dhaliyey in qofkii laasima ku dhaqankooda uu noqon karo hal abuur walow laga yaabo in ay mararka qaar waqti badan kugu qaadato ama ay ku qaadato qofkaasi inuu gaaro heer lagu tilmaami karo hal abuur cilmi baaris ayaa duur xushay dhowrkan qodob ee soo socda waxaanay soo jeedisay in haddii uu qofku kulansado isku darka qodobadan soo socda islamarkaana uu daa'imo ama ku celceliyo uu cagta saari karo waddada cad ee hal abuurka qodobka koowaad waa xasuus foojigan waa awoodda uu qofku u leeyahay inuu xogta maskaxda dhigaal uga dhigo wuu ku kaydiyay qaybta maskaxda ee dhow isagoo markuu doonana soo dhufan kara arrintani waxa ay kuu sahlaysaa inaad garato xaajada
markay gowda culus joogto, misana aad si fudud u kala furdaamiso marka ay biyo iyo ooliyo isa soo doontaan. Qodobka labaad waa maskax furan. Waa awoodda uu qofku u leeyahay inuu dhinacyo badan ka abaari karo xaaladaha nololeed ee la soo gudboonaada iyo dhibaatooyinka dharaar waliba jooga. Bartiyaqaan Bariumo Kororta ayay tiraahdaa, Soomaalidu waa marka aanay aragtidaadu ku dabrayn ee aad u dhiifoon tahay inaad dhinacyada kalena wax ka qaadan karto. Qodobka saddexaad waa fiiro dheer. Waa awoodda uu qofku u yeelan karo inuu fikrad, mabda ama xaalad aan la taaban karin uu maskaxda ka sawiran karo. Dabcan, si aad wax u sawirato, waxa ay marar badan ku xiran tahay aqoontaada iyo khibradaada. Laakiin waxaa lagaa doonayaa in aad sawir samaysan karto, isla markaana aad garan karto waxa aad sawirka aad samaysatay ku bedeli karto marka ay xaaladdii aad sawiratay uu waqtiga kalifo in wax laga bedelo. Niyad fayow waa xaqiiqo. Marka xiqdiga iyo xanaaqa iyo xasidnimadu ay nagu badan tahay in ay nagu yar tahay inaan wax xalan soo saarno, niyadda sami waxa ay furfurtaa wadooyinka maskaxda ee wax lagu shiilo ama lagu fikiro. Qodobka shanaad waa bay'ad fiican. Halabuurnimada waxa u muhiim ah inuu qofku helo bay'ad munaasib ah oo kicin karta dibna u xoojin karta. Waxaa bay'adda munaasibka ah la jeclaa ooyana hal abuur leh inay jirto baahi ku gubaysa, sabab inay jirto, sabab la'i waxba ma samaysmaan. Waxaa muhiim ah inay jirto sabab ku gubaysa oo ku kicinaysa. Waa tii waabuwankii Soomaaliyeed hore u yiri, haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin, ama olol jacayl iyo xanuun kugu ijbaarayn afka unbaad ka leedahay eryadu arar ma yeeshaan. Shanta qodob ee aan ugu yeeray ilaha hal abuurnimada, waxaa loo baahan yahay inuu qofku isku taxluujiyo oo uu ku dadaalo inuu wada xaqiijiyo. Haddii uu qofku in un leeyahay, waa inuu inaha kalena ku dadaalo sidii uu hanan lahaa, si uu cagta u saaro geedka haraca ee qofka hal abuurka ahi uu keligii harsado. Kaasoo isna markaad gaadho u baahan in aad la socoto hannaanka uu u samaysan yahay iyo laamihiisa midba halka ay ka unkamaan iyo halka ay ku ilaadaan si aad ugu nagaato. Afar marxaladood oo kala horeeya oo ka kooban laba qa iyo laba xa ayaa lagu soo koobi karaa siyaabaha loogu nagaan karo laamaha geedka halabuurka. Waa qorshe iyo qaabayn, xanaaneyn iyo xaqiijin. Inta ayaan kusoo koobayaa muuqaalka maanta. Ilaa amin dambe, Ilaahay ay naga dhigo kuwa xogta dhagaysta, inteeda xulkahana kala baxa. Nabadgelyo.